مرشح مدحوينه حسبك معارض كاي وطني أنا قدوم يها قل كوكيلة سومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يوفت بلارن وهو قامني يي وين مدى سفر روغو مغنا ودن كدي بديسا أيا وحسي بلارن لوغو سودو ويقيدة دياردو كهذا نعيقال انترناشنال ريبوت dadweynaha tiro badan oo isku jira haween dhalinyaro iyo masuuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ku soo dhaweeyay halkaas iyagoo ku labisan astaanta calanka u gaarka xisbiga wadani gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciirro soo dhaweynta kadib waxa uu halkaas ku la hadlay shacabka soo dhaweeyay isagoo uga mahad celiyay تاسي كدب قدومي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو اي وفتي قاسي وهور كعي وحلو سوق البيي هوي قو كدقاي هاي مقالة دهر قيسا اسوغونا هالكاسي كلها اللي غار كميدا ورفضي ينادا وحانو كاها اللي وشيدادا قود اي سعودا الكودا اي وحيابي وصوق بصومي وحان وكومة تليني اذين كشعبك اهان وحن مرتقات كهل مركي هوري دولك انجريسكا محاد عانا ويلا يغان ولا يلا تشاتم هاوس هالكا سوق سياسة ده وقبر فيه صفر كاسو وسوه يي بودهان سومالي لاند مقع ونكسين وحن نوس وفتاق الشي إن أنا سومر رو صفر كيجا ودم بضن أو كم إذا وضن كإنجريسكا xarunta EU ee Belgium Brussels dalka Jarmalka dalka Austria dalka Sweden dalka Norway iyo dalka Finland arinta ugu muhiimsan ee dalalka u marayna waxay ahayd arinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Soomaaliland ka jirta ee abaarta ee macluusha ee xanuunka gurmadkeeda maanta iyo hadhowba si dadka wax loogu qaban lahaa waxaan kala kala hadlaynay iskaashiga guud ee Soomaaliland iyo dalalka aanu soo maray waxaan fursad u helay inaan la kulanno jaaliyadaha Soomaaliland oo aan uga warranay xaaladda abaarta iyo dhammaan xaaladda guud ee dalka iyo madaxda xisbiga iyo laamihiisa geesta kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciirro waxa uu ka hadlay masuuliyiin ku xiran magaalada Hargeysa oo ka tirsan xisbigaasi aan uga tiiraanyaysanahay إن مدح كتير سن حسبي جوضني أو كم إذا مدح ده وصل في السن حسبي أو كل شيء لو بدو بيجي جرب كذا لين يرضى هي حاجة هي سبورت جا الله حري هي ده واحد بيا الله هينن سيف الشرع يا الله هينن أنت أسوي حاجة أكتر الشرع الجبين وحاجة أكتر برعد نمو وأكحهم معي حالا ده يكون سجينين ay ka soo maray raashinka waan ugu baaqayaa xukuumadda in laga noqdo arinta sharci darrada oo sharciga loo soo noqdo oo loo soo daayo xurriyadoodii loo soo daayo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciirro geesta kale waxa xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilay in aanay bixin lacagti loogu talagalay ka qayb qaadashada doorashada qaybti ay ku lahayd xukuumaddu beesha caalamka uga baahnin lacagti inaanaga bixinayna 8 milyan way ahayd sida la xaqiijiyay 3 milyan oo bixiyay waxaan xukuumadda soo jeedinaynaa si ay u qabsanto doorashadu diiwaangelintu dhamaystirmo kaararka loo qaybiyo in lacagti la bixiyo ummadu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciirro waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku diriray deegaanka Hoosimaado gobolka Sool u caydiruusa lamaan beelaha shacabiga reer Soomaaliland ee deegaanka gobolka Sool iyo ceelaf weyn ee shaqaaqadu dhex martay waxaan ugu baaqayaa in ay baaq nabadeed baan soo jeedinaya in arrinta nabad lagu soo dabaalo waa Idris Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya Televishanka Caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.